naf yahay muxibada ka joog ha gelin iridaha nafsiga amuda nabaryo layaa noolow keliga xornimo noolow keliga xornimo naf yahay muxibada ka joog ha gelin iridaha nafsiga amuda nabaryo layaa noolow keliga xornimo noolow keliga xornimo. Nusqaan weeyaan jacayl meelkiisuna u dumaa malaha nuuriyo ilays nabdiga weliga afarin. Nalkiisuna u dumaa malaha nuuriyo ilays nabdiga weliga afarin. Naanaysana u badaa qofkii u nuglaada adoo naaliyo saman anasteexa ka raadiyo iyada kaa daawaha. Naanaysana u badaa qofkii u nuglaada adoo naaliyo saman anasteexa ka raadiyo iyada kaa daawaha. Never get bored with Cabaret Films. Fakaran niyada rabitaan ku wado nin adag oo dudusiya anasrina waligii ma falo anasrina waligii ma falo. Cashqigu ana fakaran niyada rabitaan ku wado nin adag oo dudusiya nasrina waligi ma falo nasrina waligi ma falo. Naxdini waa ku walal nasteex waliga filan nasiibkuna waa madow haduu waayuu ku nabo. Naxdini waa ku walal nasteex waliga filan nasiibkuna waa madow haduu waayuu ku nabo. Naanaysana u badaa qofkii u nuglaada adoo naaliyo saman anasteexa ka raadiyo iyada kaa daawaha. Naanaysana u badaa qofkii u nuglaada adoo naaliyo saman anasteexa ka raadiyo iyada kaa daawaha.